wadahadalkan oo aanu socon si foolka fool ah ayaa waxa dhexdhexaadinaya diblomaasiyiinta tur o hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga xakan fidaan oo shirka ka hor si gaargaar ah ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqii iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka itoobiya taaya atasesalasa dowlada soomaaliya ayaa doonaysa in la keeno hanaan looga laaban karo heshiiskii safkarad ee madaxweynaha soomalilan muuse biixi cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abey axmed ay kala siexdeen horraantii sannadkan itoobiya dhankeeda waxay doonaysaa in loo caddeeyo qaabka ay uga laaban karaan mu iyo waxaa loogu beddelayo si la mid ah tii dowladdii hore ee dalkaasi soomaaliya markii ay muqdishoee heshiis isfaham ay ku gaadheen ra-iisul wasaaraha itoobiya abey axmed iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo farmaajo iyo abey ayaa isku fahmay in afar dekadood ay maal gashatay itoobiya kadib booqashadii abey axmed uu ku yimid muqdisho sannadkii laakunosiedyotobankii balse dowladda uu hogaamiye madaxweynaha dalkaasi soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa burburisay heshiiskaasi farmaajo uu galay haddaba diblomaasiyiinta turkiga ayaa u kala gudbinaya fariimaha halka warar kale oo ka imanaya ankarana ay sheegayaan in wufuudii soomaaliya yo itoobiya ay si toosa wada hadal goordhoweyd u galeen iyadoo madasha lagu wada hadlayana uu ku suganyai wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga haakan fidaan kaas oo labada dhinac dhedhexaadinaya xogaha ayaa sheegaya in aanay labada dhinac weli waxba isla meel dhigin isla markaana ay ka wada doodayaan qodobada laysku hayo dhinaca kale wakaalada wararka turkiga ee andulu oo ka warramaysa kulamada ayaa adeegsatay shatal diblomas oo ah eray diblomaasiyadeed oo loo adeegsado gorgortanka u wada dhexdhexaadiye u kala dabqaadaya laba ama inka badan aan diyaaru ahayn wakhtigaa inay wada hadalto yeeshaan taa oo muujinaysa inaysan jirin wax wadahadal foolka fool ah oo weli dhacay madaxweynaha dalka turkiga rajab dayb ardogon ayaa ka hor wafdiga inta ayna gaadhin ankara wuxuu u sheegay hogaamiyyaasha labada dal ee soomaaliya ee itoobiya xasan sheekh maxamuud iyo aabee axmed inuu doonayo wadahadalladani inay natiija ka soo baxdo taasoo lagu micneeyey in dowladda turkigu ay ka fogaanayso guuldarra diblomaasiyadeed inuu kala kulmo dhexdhexaadintan iyo in uuna doonaynin in ardogon in laga tago ankara iyadoo aan wax natiijaa la gaadhin wadahadalkan ayaa lasoo warinayaa inuu qaadan karo wakhti ka badan kii wreeg hore maadaamo ay dowlada turkiga ku dadaalayso in xiisada lasoo afmeero dhinacyaduna ay soo dhawaadaan khubrada faaqida arrimaha gobolka oo afariyo labaatankii saacadooda ubeeyey falanqaynaya ama isha ku hayey waxaa isku raaca in aanu marnaba burburaynin heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladaha soomalilan iyo itoobiya iyagoona ku sababeeyey saddex qodob kow haakan fidaan wuxuu bandhigay qodobo ay dowlada turkiga u aragtay in ay ku dhexdhexaadin karto labada dhinac tallaabadaasi waxay macnaysay in ayna dowladda turkigu dhabbaha u xaadhin wadaxaajoodka balse ay diiradda saartay go'aamo ula muuqda dhexdhexaad laba wakhtiga wadahadalka oo ay hore u soo dhigtay dowladda turkigu qodobkani wuxuu bannaanka keenay in heshiiska mau-ga ee ay kala seecdeen soomalilan iyo itoobiya u gabagaboobay ka hor ballankii wadahadalka soomaaliya iyo itoobiya taasoo turkiga ku khasbaysa inuu dadejiyo ballantani saddex madaxweyne ardogon wuxuu ده الرأي حوشة أي ودى دولة دي سوقاران وسيركا واحترام كبدان وحيو أيها كان فيدان ساقو الله هدلي مدح دل بدا دولة دود يا وضب كاني اسنا وحو موچنا يهين آنو مرنا بارن كاسي فوضين او قليس ديرا دح تركي قصار يو لبدا دن لبدا وفتي او كسوغان انكرا لنا عا دولة دي توبية وحاي كان تي طبان حشيس واي لقالين مدح دا سومالي إن أين كدر صدي لنا وحشيسا إلا كوي هوري اي فلسو دولة الصوماليا dhinaca kale diblomaasiyiin u dhashay dalka itoobiya ayaa sheegay in turkigu iyo dowlado kale oo danahooda ilaashanayaa aanay hor istaagi karin heshiiskiisa afgarad ee dhex maray soomalilan iyo itoobiya iyo danaha itoobiya iyo somalilan diblomaasi itoobiyaan ah oo ka tirsan safaaradda itoobiya ee washington oo lagu magacaabo habti gormac ayaa isaguna waxa uu ku sheegay in dowladda turkigu ay ilaashanayso danaha uu kaleeyahay itoobiya iyo soomaaliya oo ah heshiisyada maalgashi ee labada dal uu la galay halka somalilan danteeda hindhaha ka lalinayo sidoo kale jabuuti waxay ilaashanaysaa danteeda oo jabuuti waxa ay doonaysaa in ay sii ahaato dekada quda ee itoobiya isticmaasho oo aan barberi la wadaagin waxaa u soo degaya itoobiya soomaaliyana aanay u kala guyin in somalilan iyo soomaaliya isna raacin oo ay kala ilaaliso aawadayaal halkaad nagala socotaan rbca nws wixii warare kasoo kordha shirkani ka socda magaalada ankara halkan ayaanu inigu soo gudbin doonaa saacad kasta jamhuuriyadda somalilan ayaa sheegtay inay soomaaliya ay siin karta uun itoobiya inta ay maamusho balse aanay bixin karin badda somalilan wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo waayigelinta ahna afhayeenka xukuumadda somalilan cali xasan maxamed cali mareexaan ayaa ka hadlay wadahadallada turkiga ee soomaaliya iyo itoobiya waxaannu ku eedeeyey soomaaliya inay doonaysa inay qaadato doorkii sixe aha heshiiska badda

wufuud ka kala socoda dowladaha soomaaliya yo itoobiya ayaa maanta u ballansan inay ku kulmaan dalka turkiga halkaas oo laga sii aanbaqaadi doono wada hadalladii u dhaxeeyey soomaaliya ye itoobiya ee ku aadanaa dejinta xiisadii u dhexaysay labada dal turkiga ayaa leh doorka dhexdhexaadinta soomaaliya yo itoobiya ayaa xiisada u dhaxayso soo bilaamatay bilowgii sanadkan kadib markii addisaababa hashiis afgarad la gashay jamhuuriyadda somalilan warfaafinta soomaaliadad weys jaamac oo kamid wafdiga soomaaliya gee ku sugan ankara ayaa u sheegay laanta afka soomaaliga ee b b c da in shirka maanta uu furmayo soomaaliya iyo itoobiya uu noqonayo wejiga labaad ee dadaalada turkigu ay ku doonayaan in xal lagu raadiyo xasaradaha ka ogan gobolka da dabcan dadaallo dheeri ah ayaa jira oo turkigu sameeyay waanan uga mahad celinaynaa madaxweynaha turkiga dadaaladaasi dheeraadka ah ee uu sameeyey ayuu yihi daawudaweys bishii juulaay ee sanadkan oo labada dhinac wadahadaladoodu ka bilaabmeen ankara ayaa is <muchos> aragga xiga loo ballamay bisha sebtembar walow wakhtigaasi laga soo hormariyey waxaan kuu xaqiijin karaa in soo dadejinta ay ka timid dadaalada dheeraadka ee dowladda turkigu ay ku dhaqaaqday oo dhowaan xitaa wasiirkooda arrimaha dibadda uu tegay etoobiya soomaaliyana xiliil dhow ay la soo sameeyeen markaa waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo toddobaadyo muddadii hore loogu ballamay ayuu yidhi wasiirka warfaafinta soomaaliya daawda weys waxa uu sheegay wasiirku in madaxweynaha turkiga uu telefoonka kula hadlay halay toole madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyagoo ka wada hadlay dadaalada iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa waxanuu intaasi ku daray wasiirka warfaafiinta daawuda weys <laughs> shirka ayaa si aanbaqaadaya halkii hore loo taagnaa balse waxa uu ku adkaysay in ayna soomaaliya marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkoodii hore ee ahaa dhowrista madaxbanaanida ee qarannimada soomaaliya itoobiya ayaa hore u sheegtay inay doonaysa inay boos ka yesho baddacas balse dowladda soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in itoobiya ay martay dariiq aan ahayn kii sacda ahaa sida uu sheegay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo hadal u jeedinayay labada aqal ee baarlamanka soomaaliya dhowaanayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga hakan fidaan uu booqday adis ababa kaasi oo sheegay in etoobiya loo oggolaan doono marin badda ah isagooo ka jawaabaya arrintaasina wasiir aweys ayaa yidi dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida uu xeerka qaramada midoobay ee uglas u dhigayo wadamada aan badda lahayn iyo wadamada dariska laah ee badaha leh inay si si heshiisya si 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 la galaan oo ay markaasi helaan marinbadeed marinbadeed macnaheedu ma aha wax ka baxsan ganacsi ayuu yidhi daawud dhinaca kale faysal rooblo oo ka mida guddigu madaxweynaha soomaaliya u xil saaray difaaca badda waxa uu ku sheegay ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxaanu yidhi wadahadalka maanta u bilaabmaya itoobiya iyo soomaaliya e turkigu kama soo bixi karaan wax heshiis ah ama isafkarad ah waayo itoobiya kama noqonaysa heshiiska ay la gashay somalilan sida u muuqato ma jira maanta wax iska bedelaya wejiga labaad ee wada hadallada ayaa furmaya maantaoo isniina mowqifka soomaaliya waxba iskama bedelin xagga mowqifka itoobiyana itoobiya oo keliya oo og waxa ay tahay laakiin ilaa hadda waxa ay soo bandhigta waxa ay rabto oo ah dhaaf ayuu yidhi